dowladda Soomaaliya ayaa amar waxa ay ku bixisay in la soo qabto gudoomiye ku xigeenka gobolka Gado Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhameystiray Xiisad u dhaxaysa mas'uuliyiinta degmada Baardheere ee gobolka Gado ayaa waxay wararka sheegayaan in ay ka taagan tahay degmadaasi sida dadka deegaanka ay sheegeen xiisadan ayaa waxay u dhaxaysa mas'uuliyiinta oo xilka ka qaaday maamulka Jubaland iyo kuwa ugu soo magacaabay degmadaasi gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gado Cabdullaahi Nuur Xasan oo maamulka Jubaland ay xilka ka qaadeen isla markaana la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo Alqaadi dowladda Soomaaliya amartay in la soo xiro isagoo sheegay in ciidamada ka tirsan military Soomaaliya ay ku sugan degmada Baardheer loo diray gudoomiyaha sidoo kale gudoomiyaha degmada Baardheer waxa uu sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid degan isla markaana aysan ka jirin wax qalalaasa Alqaadi lama amniga loo diray inay soo qabtaan dibaasada uu ka dhaxwado anaga bixinay walaal waa la soo qabanaya mas'uuliyadda qaadimada waa la soo qabanaya shaqooyinka ka wada tagay dowladda Soomaaliya iriga laamrinay soo qabtay maay wax Itoobiya soo gashay beerta jiray Itoobiya xiliyaday dhaansanaysay biyaha bisii soo gashay magaalada annaga dowladda Soomaaliya noo yartay aan shirar la leen waxay ku saleysan yihiin amniga deegaanka gobolka Gedo iyo la dagaalanka argagixisada Baardheer waxay sadow ka jirma jiraan xaaladeedu way degan tahay aniga hadda Muqdisho ku suganahay oo hawlo shaqo jooga waxa ku sugan maamulkii degmada shaqeynayay oo atifka ahaa gudoomiye ku xigeenkii xubnihii kala ka shaqeynay wax dhibaato ka jirana ma jiraan waxaas ma jiraan wax Jubaland xil ay ka qaadeen ma jiraan wax xil ay ka qaadi kartana ma jiraan Jubaland wadadta waxa ka dhacday doorasho la isku raacay ma ahayn dawladda federaalka Soomaaliya way qaadacday waxa ka soo baxay beesha caamkana way qaadacday sida awgeed marka waxaa dhowr waxa socdaa in lagu celiyo doorasho xalaal ah intee haddii doorashada ka dhacaysana oo Jubaland ay madax la doortay yeelanaysana maamulada jiray baa si shaqeynayaanana maamulada jiraanayna anagaana shaqeynayna waxa dhibaato cid ka sameyn karta ma jirto qaadimadeena barasab ku xinka labaad ee gobolku aha haduu haddii asay ka tanaasulo oo howlo kale u yimaadana asay u taala laakiin wax kale ku ognaa ma jiraan iyo wax uu ka bedeli karo iyo system uu leeyahay maankara asaga oo jeebkiisu kale iman kara ma jiro waxyaaba la sheegsheegay in lugu dheeraa magacaabi leeyin wax sharci daraa way lugu dheeraasan magacownayn waa la diiday doorashada ee beesha caalamkii dawladda Soomaaliya way diiday wasaaradda arrimaha gudaha cadeysay annagana hadda maamulada horan ku sii shaqeynayna intii laga helaayo balan cusub oo la yag leh degmada Baardheer ee gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ka taagnaa xiisad u dhaxaysa mas'uuliyiintii ugu soo magacaabay maamulka Jubaland degmadaasi iyo kuwa uu xilka ka qaaday kuwaasi oo ka soo horjeestay xilka qaadista uu ku sameeyay maamulka Jubaland gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay hoygiisa waxa uu ku casuumay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmed Yilmaz kulanka ayaa waxaa diirada lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka gudoomiyaha ayaa ugu mahadceliyay dawladda Turkiga kaalmada iyo garab istaagga shacabka iyo dawladda Soomaaliya safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay gudoomiye Mursal soo dhaweynta uu sameeyay isaga oo sheegay in dawladda Turkiga ay mar walba garab taagnaan doonto Soomaaliya Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan inooga soo diray gobolka Jubada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka hortagay weerar ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ka fuliyaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaan la sare Maxamed Abdal Xasan Cabdi Xukun ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerar qorsheysan oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka geystaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Howlgal qorsheysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanada kala ah Araare, Muuse Xaaji iyo Koban oo qiyaastii degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose u jirta 5 km ayaa sida uu sheegay taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Maxamed Abdal Xasan ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab tiro kalena lagu dhaawacay balse taliyuhu ma carrabaabin tirada khasaaraha ay Al-Shabaab weerarkaasi loogu geystay dhinaca kale gaashaan la sare Maxamed Abdal Xasan ayaa xusay in ujeedka howlgalka uu ahaa kadib markii ay ka warheleen dhaqdhaqaaq ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab oo ahaa in ay abiyo ku furaan xaafado kala duwan oo ka mid ah deegaanada kala ah Araare, Muuse Xaaji, Koban oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose
deegaanadan ayaa ka mid ah deegaano ay horay gacanta ugu dhigeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin muddo ku dhow sanad iyadoona ilaa iyo haatan ay ciidanka gacanta ku qaban degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose oo ah degmo istaraatiiji u ah kooxda Al-Shabaab oo ah halka inta badan ay weerarada ay geystaan ay ka soo abaabulaan. Cabdulmajid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo. Gobolka Shabeelada Dhexe markan hadii aan eegno isbaarooyin hor leh ayaa la soo dhigay inta u dhaxeysa degmooyinka Cadale iyo Warshiiq ee gobolka Shabeelada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan. Waxaa soo badalaya isbaarooyin hor leh oo la soo dhigay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe. Wadayaasha kaxeeya gaadiidka isticmaala wadadaas oo la hadlay keenin ayaa sheegay in degmada Warshiiq la soo dhigay jidgooyo cusub oo ay sheegeen in uu soo dhigay maamulka degmada Warshiiq iyaga oo la sheegay in ka badan 10 jidgooyo ay taalo wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale taas oo ay sheegeen in ay dhibaato ku qabaan darawalada kaxeeya gaadiidka ayaa sheegay in ay sameeyeen shaqo joojin iyaga oo maamulka Hirshabeel lagu baaqay in arintan ay wax ka qabtaan. Walaal waxaan anagu gaadiidleey fara badan oo baabuurta leeyloyinka yaryarka baabuurta mina baska leeyloyinka waa istaagnay wadadii ka shaqeeyeenay isbaarooyin fara badan daadsan marka waxaan ka shaqeynaa anagu macnaha meelo fara badan ka shaqeynaa wadada u dhaxayda Cadale iyo Xamar aan ka socoweynay maaragtay maamulka Hirshabeel wax badan aan ka cabanay waa noo jawaab waayeen baabuurteen marka waa dhiganay saasan u dhiganay waxa la waxa dadweynaha oo ayna waa socodsiin weyn ma gar waxa la soo dhigay Cilmacaan waxa la soo dhigay saddex haba waxa la dhigay meesha leeyahay Warshiiq Cilmacaan la dhigay Warshiiq la dhigay saddex haba bashaqla laba haba la dhigay Cadale waxa la dhigay saddex isbaaro ee malka wara saddex isbaaro isagtaana la dhigay Cadale waxa isla taala midi maamulka iyo laba kale ee Bashaqle waxa taala laba xafo Warshiiq waxa taala saddex Cilmacaan mid taala midi Ceel Cadana waa taala waxaan la hadlaynaa maamulka sare ee dawladda dhexe madaxda Hirshabeel inay cabashadeenas wax naga qabtaan. Waxaa xusid mudan in maleeshiyaad hubaysan ay jidgooyo taalo wadooyinka xiriiriya deegaanada idigmooyinka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe taas oo ay mararka qaar ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah ee isticmaala isu socodka deegaanada ee idigmooyinka gobolka Shabeelada Dhexe. Haween foolanaya ayaa dareelaan waxa ay ugu geeriyoodeen degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Waxaa xaalad nool xumay mid caafimaad darro ay ka taagan tahay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo sida dadka deegaanka ay sheegeen. Degmada Buurdhuubo ayaan lahayn wax xarun caafimaad ah isla markaana dadka ku nool degmadaasi ay wajahayaan dhibaatooyin badan haba ugu darnaatay haweenka uurka leh ee ku nool degmadaasi. Dr. Axmed Barre Maxamed oo ah madaxa caafimaadka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka taagan degmadaasi. Waxaa hadda caafimaad uu ka jirto dhinaca caafimaadka isbitaal male fadaan baa ka dhacday oo dhulkii kulligiis waxa weey biya jifa chronic malaria oo dadkii wax la yiraahdo dilaa malaria qof kasta 90% dadku waa BS positive oo isheen pregnancyga meelo feera ay ka qaadato laga nafaqeeyo kuma yaalan isbitaal hadii ku nuglisooyin fiican oo qualified ah ama dhaqaatiir ama joogaan TBH ayaa marka intii ku filan TBA way ku filan tahay ee wax ka qaban kartaa wixii tiyaado ama diigbaxa ama ku bulkeeyta delivery oo cunug dalban iyo wax la mid ah waa in meel loo qaado haddana meel loo qaadin way dhimanaysaa halka waxa ku dhibatay taliyaha amniga oo degmadan xaaskiisa diigbax bariidin oo waxay u dhimatay insheegeen way umur qaada oo diigbax meeshaana black grouping iyo ku shubiyo laga meelayo hadda meeshaan aan fadhiyo waxaa la keenay gabar oo sidoo kale tadig baa isoo kooko oo delivery kul communicate-da oo malaria qabto waxaa la keenay gudinaas bay oo tuulo ku taalo uu fiil yiraado hadda Buurdhuubo la keenay oo aan shaqada ka soo fariistay taliyaha booliska degmada gabadhiisa oo communicate delivery ah oo isbiriliin leh HB-geedu laba u marayo waxaan u diray garbaari oo intaan rabeer ka sii oo ka rabeer gareeyay. Cabashadan caafimaad darre ay muujinayaan dadka ku dhaqan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxa iimaaneysa xilli wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay hortagtay xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ay wax ka weydiyeen xaaladda caafimaad ee dadka ku nool gobolada dalka iyo sida ay u helaan
goobo caafimaad